مر هذا أنا قصر دبعة نترتن كبوكسنج حساب بدنا إماك تايزن جاك بول هذا واحد نسجنه واحد تاي بريس واحد بعد ذلك على يو إف سي ده بقول يسقال دعي دوند حتى رجع نكون دجال لم يدوند عاد يو إف سي سده بقول يسقال واحد سكوا فقير ميزانك هذا هو محل غير فيس أوف كود ودم بيه يعني الله بدنا يا عاد يو إف سي ده بقول يسقال دجال يه النذا اللي سليه هي ويقول يسند هون هذا هو نيات جعل على نترتن كائن وبدي بعدين كم يتوح فكر كائن يقول وذاك إلا سعر دبعة مقال horta aan ku bilaaw dhacdada UFC 499 waa mid muddo iyaduna saa loo sugey sababtan wax kale ma ahane John Jones oo inuu saaxada dagaal ka dagaalamo mar walba taageerayaasha UFC ay ku naawilaan inay arkaan ninkan isoo laga badinayo iyo marxaladda maanta uu ku sugan yahay ah inuu noqdo dagaaliyahan madaxa lagu sidan jiray maanta cagta hoosteeda la geeyay bal arrinkaas iyaduna aan ka daba geeyay marka koowaad dhacdada UFC 499 ya ku dagaalami doona aan xukaasi horta dagaalka main eventiga ah oo shanta wareeg ah oo sunka lagu kala qaadanayo waa labada nin oo feeraha weyn John Jones iyo Steve Miocic labada nin oo taariikh ahaan inta ay ka soo dagaalamayeen saaxada UFC da tir ahaan gaadheyso 82 oo John Jones ah iyo 24 oo Steve Miocic halkaas oo ninkan Steve Miocic ah 4 jeer uu guuldareystay ninkan John Jones ana hal mar la xisaabi inkastoo ay taasi guuldarra ahayn labada nin hadaba waxay ku dagaalami doonaan sunka dahabiga ee miisaanka culus oo waa dhaweeyd laba sano ka hor uu ninkan John Jones ku guuleystay ninkan waayadan dambe John Jones wuxuu noqday nin UFC da laga nacbeesto ninkan sidii Dana White uu madaxa ugu siday oo u buunbuuninay oo kalba meel uga xalay oo lahaada gowd oo ugu dhaardhaaranay hadana waxaan u aragnaa in taageerayaash hadda ay been noqdeen mid ay nacaan ay tufaan sababtoo ah kabad bayntseedo qiimihii dasha John Jonesna uu ismahadiyay wuxuu sumeeyay inuu yahay nin isaga loo baahan yahay aan isaga cidna u baahnayn waxayna taageerayaashku nacayn wax kale ma ahan ninkan wuxuu ka carcaraya oo kax ka taagan yahay Tom Aspinall oo waliba ninka ugu xaqnimada badan ah inuu miisaankan kula dagaalamo suunka dahabiga heavyweightka isaga muyaan cid kale aanay jirin marka laga yimaado Steve Miocic oo uu arkay inuu yahay the goat hadoo Tom Aspinall sababtu xaq ugu yeeshay waxay tahay John Jones markii la siinayay fursadaha noocan oo kale iyo maanta marka Tom Aspinall fursadan lala doonayo farqi aad weyn baa u kala dhaxeeyo haday noqoto winning streak ninka Thomas Bernal baasito haday noqoto activeness ninka baasito Thomas Bernal wax kasto uu kaga siitaa oo ninka oo qof uu ku mudan lahaa in suun lagu siiyo tartankeeda hadaba ninkan John Jones ka cararka oo ka cararay Thomas Bernal oo meelaha kale u docodocaysanay ayaa keentay inay taageerayaashu ku nacaan xitaa markuu soo istaaga magaca Thomas Bernal muyaan xitaa magaciisa lama qaaday Steve Miocicna waa good good dhalay waana ninka haddeer saaxadda UFC dhanka miisaanka culus goodnimada isaga muyaan aan kabteed cid kale gashan sababtoo ninkan John Jones ah wali heerka ma aanu gaarin miisaanka light heavyweightka bisla uu ku ahaa good laakiin hadda heavyweightka hadaan arkayna goodnimadiisa dhinaca co-main event iyo waxa ku dagaalami doona Charles Oliveira iyo Michael Chandra labada nin oo markii labaad dagaalami doono saddex sano ka hor ayaa saaxad dagaal isku arkeen waxaana badiyay Charles Oliveira ninkan Brazilianka ayadan dhinaca middleweight waxa ku dagaalami doono Paul Nickel iyo Paul Carrier oo iyaguna ah laba nin oo halistood aad u badan tahay ayadan dhinaca catchweightka catchweight iyaduna hadda waa lagu soo daray oo arkay Marusio Rivi iyo James Liontop labada nin ayaguna ku dagaalamay hadaba aanu soo laabta dhanka miisaanka dagaalhanadan dhamaantood hadda aan soo tiriyay miisaanka oo isku waafaqay gaar ahaan ninka John Jones Steve Miocic waxaad aragtaa in farqi xogaa yar uu kala dhaxeeyo halka ninkan John Jones uu noqday 220 iyo heemeqay 228 pound ninkan ah Steve Miocicna uu noqday 238 pound waxba ka sii darmay Tom Aspinall oo isna ah ku sime suunkan dahabiga heavyweight ku heysta qaab interim ah ku simid ku hayo hadaba labadan oo John Jones ah iyo Steve Miocic midkood hadduu hadan marka la ka baxo tartankan dagaal cid lagu bedelan lahaa waa ninkan ah Tom Aspinall keed ayuu u fadhiyaa saa darted miisaanka xitaa isna laga qaaday wuxuu noqday 240 iyo maazad ee uu socdaaniyo ninkan da ahaan Thomas Binala uu yar yahay 7 sano ka yar yahay John Jones haddana aad buu ugu hamuun qabaa inuu ninka la dagaalamo waana sababta taageerayaasha UFC ay ugu sacabtoomayaan meel walba ay u qeyl dhaamayaan Thomas Binala hal iyo chance-ka xitaa haddeer Dana White uu qiray ninkan inuu soo geyn fiican leeyahay oo haddeerna isaga ayaa wax la doonayaa John Jones Steve Miocic ninkii badi waanu arki doonaa kolay waxay sugayaan ninkan ah Thomas Binala oo halista UFC da gaar ahaan miisaanka culus hadaba saadaashu ugu badan waxa la leeyahay ninkan John Jones sanadkan waa laga badin doonaa sababtoo dhaqamo badan oo lagu aqoonayo hadda la soo darsay xitaa ma shalay wuxuu diiday inuu Steve Miocic salaamo walow maanta uu salaamo face of code haddana waxa la leeyahay dhaqan ahaan ninka soo u dhaqmayo waxay u eegtahay in laga badin doono nin dhiman doona saasanteed u leeyahay tan kale iyaduna waxa la leeyahay Michael Chandra ayaa badin doona iyo Charles Oliveira sababtoo ah Michael Chandra wuxuu ku badinaya ayaa leeyahay hadda hamoonka uu qabo iyo riyad irrenrent ku jirto ma aha mid hore ugu jirtay laakiin Charles Oliveira waa nin aamusan oo noloshiisa ku gudilay hadaba face of code dambeeyay ee loo sameeyay dagaalyahanada iyaguna waxa mid heat ah walow aanu arkaynay in suuqgeyntooda ay fiican tahay laba maalin oo kamida asbuuca oo saaka sabti ah iyo bari oo axad ah iyaduna labadaasi maalin waxay noqon doonaan laba maalin
أنه تاريخه ولو تيم مايك تايزن إيو جيك بول أي إسكاهد ميد عاجز حتى عن إنترتيمنت في علاقه لين لغونا راحيسن إنك ستطربون كالسوبح دافيه هذا نسديدي وريك عدك عظيم الهوانا لسوقي لكن جون جونيس إستيب ميجج وحن سوقنا وإيقا labadan ayaan aad loo naawilay balaadi wixii fikrada aan ku tarso hadii ay jirto wax inta ka badan ay noo heesidna la kuma tiyo wadaag aad baad u mahsantahay ilaa halka aan isoo gaadhay daawashada muqaalkani waana mar kale kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad ila socotid aan kanaalka wada leenahay aan wada shaqeyno aad baydi salaamiyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.